xisna kiyad baqo akid makiyad wuxuu uu hoggaaminayay wasiirka wasaaradda gaashaandhigu ay badda galeen kadib markii ay wakhtigu ay raaceen markab weyn oo ay leeyihiin muwaadin u dhigay dalkan jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu uu hoggaaminayay wasiirka gaashaandhigu ay weheliyeen maamulka gobolka iyo degmada Berbera iyo dadka oo mar sharaf ah ayaa xaflad iyo munaasabad waxay ku qabtay markabkaasi dhexdeeda lagu xusaayay sidoo kalena 18 ka iyo mudweynta la joogo duuyaha iyo maraakiibta ayaa dushooda ku damaashaday isla markaasina u dabaaldegayay 18 ka gudahan waxay waftigu halkaasii xubbado iyo hadal ay ka soo jeeday kaga hadlay muhiimada ay maanta u leedahay qaranka iyo dadka ku dhaqan dalka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo sida loogu baahan yahay in shicib iyo dawladda meel loogu soo wajeedo sidii xurriyadda iyo madaxbannaanida dalka jamhuuriyadda Soomaaliland loo marmarin lahaa isla markaasina loogu faraaday lahaa qadiyada waddanka waxaana sheegay in qadiyada Soomaaliland mar walba ay tahay lama taabtaan iyo biyo kama dhibcaan aan cidnaba lagala hadli karin cidnaba aan lagala gurfan karin shacabigana waxaa loo baahan yahay sida ay imikaba qalbigooda uga taalo inay wadnaha kaga daabacnaato 18 May iyo maalinta xurriyadda adiga badan ku daatay Shut up.
sidoo kale naaf islahabeenimadii ayaa lagu qabtay bandhig faneed 26 June ee magaalada Fagaaraha sidoo kale islahabeenimadii 18 May ee soo galay 19 bishu ayaa Fagaaraha 26 June magaalada Birbira waxaa lagu qabtay bandhig faneed isagana lagu xusaayay 18 May kaasi oo ay hoggaaminayeen fanaaniinta Fansan ee magaalada Hargeysa ee xarunta dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo kaashanaya fanaaniinta gobolka Saaxil iyo dad kale oo abwaanin iyo fanaaniin oo caan ah dadweynaha reer Birbira ayaa si weyn u soo amray kana soo qayb galay habeenkaasi xuskaasi iyadoo madaxda gobolkuna ay kala qayb qaateen
سيان برنامج كاسيس دي تو بك ميل لو خسا يا حرونتا غوبل كساحيل بربر كوسو غبا غبيناي لميدايتن حكومه انه انيغا يو بدا تلفزيون كا قرنكا دلكن جمهوريه سومالان غوبل كساحيل وحان كو دافينا سيدا هي نبد غليو يا I'm gonna go